wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo ku sugan magaalada New York ee dalka Mareykanka waxa halkaas uu kulamo kala duwan kula qaatay qaar ka mid ah madaxda dalalka adduunka oo ku sugan New York. Nastaxa Cabdiqaadir Xasan wariyana Muqdisho ayaa faahfaahinta warkaasi waxay ka soo dirtay magaalada Muqdisho. Wasiirka ayaa kulamo la yeeshay madaxda wadamo kala duwan iyo hay'adaha hoos yimaada qaramada midoobay kuwaas oo kala hadlay arrimo quseeya Soomaaliya iyo guud ahaanba gobolka. Wasiirka arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kulankii uu la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee Kutuufa ayay kaga wada hadleen xiriirka labada dal iyadoo dowladda Kutuufa carabka ay ku dhufatay in Soomaaliya ay ku leedahay abaal weyn taasoo beddelkeedana ay diyaar u tahay inay abaalkaasi guddo waxayna halkaasi ku soo bandhigeen in Soomaaliya ay safaarad ka furi doonto ayna fududeyn doonaan adeegyada furista safaaradda Soomaaliya ay ku yeelato halkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa madasha fadhiga 73-aad ee golaha guud ee jamciyadda qurumaha ka jeedin doona khudbad ay Soomaaliya ku leedahay shirkaasi.